halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo reer wajeer meel walba ay joogaan, qaas ahaan hooyo dhinkii ka ganacsanaya qorixii. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa arrimo labadan biri baraha bulshada qabsatay oo aad igu soo noqnoqotay. Midda koowaad waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaheennii hooyo dhinkeennii qorixii ka ganacsanaya arrimihii socda inaan ka warqabno. aan dhahayaa midda koowaad, qof in qorixii ka kiciya raba inaas jirin, maadaama uu nahay mas-uulkiinii oo matalaya gabdha. Maanta waxaan rabaa inaan ii sheego inaan la hadlay gabanaaga iyo MP-ga Wajir East oon arrintii ka tashanay, oon annaga dib iskugu noqonayna, oo arrintani la dhahay isniintii meeshani laga kicin aan ay jirin. Marka annagaa dib iskugu noqonayna, annagaa ka hadlayna, annagaa war igu soo celinayna. Midda kale waxaan rabaa inaan gabdhihii odayaashii meesha ka ganacsanaya aan mid u sheego. Annaga idaala qorixii waa joogtaan, waan ka seynaa. Waxaan rabnaa inaan isku noqonno oon isweydiinno run ahaantii, annaga reer wajeer ahaan, reer qorixii maxaan oo dan? Waa ogtiin dhibka meesha ka jira, see lagu xaalin karaa dhibka meesha ka jira? Marka waxaan rabaa inaas komitii iska soo bixisaan, aan wada fadhiisanna iyadoon cagajuglayn iyo qayli jirin, si aan u tashanno oo arrin reer wajeer aan ugu talinno oo si fiicanna aan ugu tashanno insha allah. Gabdhihii waxaan rabaa inaan u sheego, waa ognahay mas-uuliyiintiin haddaan nahni hooyo dhin ilmo agooma haystaan gabdha dad danyar inay meesha ka ganacsanayn. Marka waxba aan la dhihin inaan in ogeyn oo inaas ilmo dad danyar iyo ilmo agooma loogu bixinaya school fees aad baan u ognahay annaga inaan inkabdhimo ogiy wax maanta jabkiina ka shaqeynaa inaan ka shaqeyn doonin, inaan ka shaqeynaynin kamana shaqeyn doono.